الدنيا إن الجنيه محي إنه صوت عن قد هني جبيجو أنت هسوي كهاليا وحلا إذا مركا جبيجان محي دور شو صوت عن جبيجو مركا وحكم بلامية فيه ودليه بس حاجة اللي بندرع عيادة ضرورها عرك على جمع على دود الجسجة أنا قلت دجال كي أفك يد دائرة وده يد من ناحية جورتان فرفره أنك وده دقي وسبب كده ليه يما صدري ريدا أنا أعرف كوكو دارين يدور حلي يبعني ظروفها رلذيال حدان مرك صدوه ذلكني أبارة كدعي دغنا الجو يد ما هنرجي سبيه ليش كده ليه دكس يد وحي فافيا دغن كده روينا دولة هش شيئا نبرة عمل الضو فارع دل كلام صوبه رولك يد قال لذي دي يد ودي دعدي قمن دي دالي دور ياي بعد ما مركي ويدي يد ولد ما تام دا يسيدي بدها لقو يابتي دوني دي هو يد دي عم بعشور لند الشوجا يحد بكارو يرد دور بنا دال عصور رجع ودوني دا لقو صومرا لقو دال حيساي حد بدو الله كي كيت صدا أيا لقد دم بيا يد أنا يستوه مو أجا باهي دي يدي فتنا لولاده تلكي نبني معاي ورتو يقول الضوء عليه ترحمة بالشدة هاي ستة ملا هدي وانا دولان كجالد ودا يجسي درني هل كدوك تطال iya hadaan nambarka kuu doon xuddan bi kuma hadlaayay runtan kuu dul marayay dalku horu markiisaba rag baa diidan waligooda daacuunka iyo faalka iyo daabiciye beerto dad u gaarabay leedahay jooga daarahanay dad u gaarabay leedahay oo jooga daarahana deelqaafka iyo xumaha waa lagu ducaystay dakanada qabiilka iyo dhaca iyo dunida kala qaadka dulmiga iyo laaluushka iyo dira diraalaynta madaxtooyada lagu darsan lagaga doodaaye dikriyootooyinka qayb ka tahay doorkan maanta ah dikriyootooyinka qayb ka tahay doorkan maanta ah damirkii bulshada uu hurda waanu siidumay hadbada asad baa loo tuma idil dadkayga kulka laac loo daadiyay soo durduriyaane markay dalab tiraahday haddana dib ugu ooyday garaadkeena dabar baa ku xiran cid dareemayne umadeedan doog lagu ma furin dayna bidkeeda duhur iyo habeen waa hayaan dad iyo xoolo iyo doog dhabasho beena shacabiga lagu dangaaray sidii dibigi doolood waxba loogu dawgalay iska daba wareeg baa ka dhacay degaladeenii iska daba wareeg baa ka dhacay degaladeenii dastuurka iyo sharciga waxa ka culustay macabeelay ay hadbakii dilal noqon karaan duub u galiyay oon weliba xilal doora iyo darajo siiyay duuflaaladii ila hadaan weli dul joogay ragii qarankan dalow dheer ka riday doorkan waa madax oon weliba dirac geesiya iyo darab ku sheegay sida diirta qaar ay cunaan daayay leeyahay sida diirta qaar ay cunay ayaan daayay leeyahayna doortaydu waa tuuganimo daabac loo dhigay doortaydu waa tuuganimo daabac loo dhigay dadka iyo dhulka waa xaraash diirtan maanta ah ilaalkii malaalka hadana la isku dilayay dalka oo la boobo iyo xumaan durugto mooyaane maxay doorashadu soo wadaa waa su'aal dadare aba gabeeyo ila durkine waan ka degayaa hadii aan dalkeen yar laba caynkan laga deynin dad kala u soo guuriyo xeebaha degiye in imaan baad dadaalo ugu jira xeebaha dihiina dirir iyo colaad bay wadaa daayina bitkoode wayaanuhu wuxuu damacsan yahay kuma daa degine doonbay bulshadu saarantahay waanay degaysaa doonbay bulshadu saarantahay waanay degaysaa waa digniin abwaan iyo waxsheeg aad u daaweyne digtoonaada hadalkaas waa kama tanbaystii ma ka hesha barnaamijyada dalsoor ma danaynaysaa in la helo warbaahin Soomaaliyeed xor ah oo u adeegta bulshada fadlan taageer dalsoor waxaad bixisaa $5 ama $10 bishii deeqdaada sidan aad u bixin kartaa